maanta in al-shabaab iyo al-shabaab laga dhex saaro hay-adaha amniga iyo dowladda wax jahawareer badan baa lagala kulmay, laakiin waa suurtagalo melihi suurtagal maaha. waxaan ogahay al-shabaab saan isu sheegnaba malaayiin dollar ay aruursadaan. al-shabaab waxay isu diyaarinayaan hadda cid ka hadleyna ma arkin. al-shabaab waxay isu diyaarinayaan inay dowladda soomaaliya iyo baarlamaanka ku yeeshaan dad aada u tiro badan. lacagta ay aruurinayaanna ay ku maalgeliyaan weliba, ciddii handadaad shaqay weysa inay lacag ku maalgeliyaan. baarlamaanka soomaaliya soo socdane iyo kuwa hadda maamul goboleedu ay samaysteen, al-shabaab juhdi iyo geed dheer waxay u koreen inay dad badan ku yeeshaan. ka soo socday federaalkana way ku yaala doonaa, ama handadaad odayaasha dhaqanka ha noqoto, ama ha noqoto dad ay maalgeliyoon inay lacag ku bixiyeen. ma dhici doonto inuu qof nin baarlamaanka al-shabaab uu ka doodo uu yidhahdo annagoo xisbigaas dibba la dhaco baarlamaanka ma dee uqayliyo maaha. laakiin muxuu suurtagelinaya, wuxuu suurtagelinayaa wax kasta oo baahi al-shabaab qabaana inuu fuliyo, meel kasta oo al-shabaab ka xirantana inuu u fuliyo. maxaa dhici doonta marka wasiirku markuu xaafiiska yimaada see agaasiimihii baa shabaab ahu la keenay in la yihahdo wasiir waan kula soconaa, shalay waa adigii is arkeen ninkii hebel ahay, berrina waa adigii hebel la ballansa, dee daarigaadii ka warqabaabo dhib ma lahane, ilmahaadiina waa tii wiilka heblahay waa kii baasay, dee iskoolkii ka warqabaan waa kii baasay, gabadhiina waa tii derajadaas heshay, inaa scholarship u heshaana waan ka warqaban. markii xogtaas lagaa hayo dee xanii baa lagu hayaa soo ma, waxba ma harin. al-shabaab waxay isu diyaarinayaan inay miis kasta ee qof dowladda soomaaliya maanta uu joogo, hadduu amni yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu agaasim yahay, inay fadhiistaan. haddaysan qofka yeelanna inay mid la jooga yeeshaan, haddaysan qalbigiisa yeelanna inay cabsidiisa yeeshaan. soomaada garan qataraha intaas la ega soo socda ee shabaab ay tadawur iyo dadaal iyo juhdi ugu jiraan ma arko cid ka hor imaanaysa, waxayna aada u koreen weliba saddexdii sana lasoo dhaafay, wayna socotaa, mana ujeedo cid ujeeda.